malaa guusha waxa u taqaanaa idinku marka dhaawac yimaado ee dhimasho timaado soo gar meesdi de anagu dhimashii dhaawac tuna maana in aan caadi baan ugu qabsanay mudaharaadkayga uu dhacay ka dambana dad xisbiga baan fuluurtiis la wadaagnaayo wixii xisbiga ku soo taliyo ayuu baan diyaar u nahay inaan qaadano een daawadayaal hadda waxa barbarkayga taagan waanu degmada sheekh een igula sugan een agas xildhibaan hore aadan axmed jiriil ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee gobolka saaxil een gudoomiye markii hore ku soo dhaw telefishinka caalamiga codka bariga afrika waan nabe wariye aad iyo aad noodu mahadsan tahay een dee wax weeye maxaan ku lahay gobolka saaxil xaaladiisu imika way degan tahay way fiican tahay wax dhibaato ay kama jiraan kulley dee waxaan baan wadanku baan wax la qabnaa waxaan sugeynaa insha allah hadii ilaahay ka dhigo arrimaha soo socda heshiisyada iyo wadahadalkaas socda baan sugeynaa dee kaasun baan dhegta ku hayna hadii ilaahay ka dhigo gudoomiye waxa ay sheegayaan wararku iyo sidoo kale maamulka gobolkuba maalintii mudaharaadku uu ka dhacay guud ahaanba Soomaaliland ay ku baaqeen asxaabta xisbiyada mucaaridka ka gobol ahaan maadaama tahay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee gobolka saaxil inaad ku fashilanteen arrinkaa maxaad ka leedahay horta waa su'aal wanaagsan kulli miidiyaha adigaaba ku weydiinaya waa daawanaysa dadkuna uu daawanayay waxaan odhan karaa gobolka saaxil sidii ugu wanaagsanayd ee mudaharaadka heshiiska lagu heshiiyey ee bilaa rabshadaha ayuu uga dhacay gobollada kale rabshad baa ka dhacday laakiin annagu si nidaamsan oo heshiiskii baan raacnay xafiiskaygaan ku qabsanay halkaasa dadku shucuurtooda ku muujiyeen markii dambe waa la iska kala dareeraa taas waxa ku tusaysaa in aanu maxaan ku dhahay si xadaarad oo nidaamsan u qabsanay shucuurteedii ku muujinaynay halka gobollada kalena ay ka dhaceen rabshado waxaan ugu taasi u diraya dadkii halkaa ku geeriyooday ilaahay naxariis jannat firdowsa ka waraabiya baan leeyahay kuwa dhaawacaana ilaahay u booqdhiga baan leeyahay kulley ma aha dee iyadoo shucuur lagu talagalay haddii dad naga dhaawacmaan waa mashaakilkeeday leedahay marka annagu waxyaaba badan oo gobollada ka dhacay baanu ka badbaadnay mudaharaadkiinu qabsanay adigaana markhaatkii ahoo daawanayay xildhibaan ah haddii aan soo noqdo su-aashaasi oo aan jeclahay welihiin aan su-aashiisi sax uga jawaabin sida waad ognahay gobolka saaxil waa magaalo xeeba waa magaalo xeebeed aanay dadku u adkeysanayn inay soo baxyo mudaharaad ay sameeyaan hase yeeshee maamulka gobolku waxay ku adkeysteen in haba yaraatee ay mudaharaadka asxaabta xisbiyada mucaaridka ay ka sameeyeen Soomaaliland guud ahaanba dalkana jamhuur Soomaaliland gobollada kala duwan ee dalka sibahanka gobol ahaan oo adigu aatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee cid gobolka saaxil in aad ku fashilanteen fariintaasi ayaa maamulka iyo bulshadaba ay si weyn uga dhex guuxisay su-aashaas aan jecelay inaan ku weydiiyo ana su-aasha u soo noqonayo sida su-aasha saxda iga jawaabi de horta waaba kaga jawaabi baan ku wariyay miidiyaha waa daawanaysa adigu maxaad arkaysay de waxa jirtay mudan ah gudoomiye sidaan anigu su-aasha adiga ku weydiinayay maamulka gobolku ay sheegeen in asxaabta xisbiyada mucaaridka ay ku fashilmeen gudoomiyaasha xisbiyada kale ee mucaaridka sida wadan iyo ucid waxay ku adkeysanayaan weli in mudaharaadku sii socdo wadahadalkii xitaa way daadifeeyeen arrintaa maxaad ka leedahay horta si fiican weeye mudaharaadku waxa weeye maxaan ku lahaa wax dastuuri ah oo ummaddu dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay xaq u leeyihiin oo qodob dastuuri ah markaan usoo noqdo tayada gobol ahaana sidaan hore su-aashayda kugu jawaabay sidii saxda ahayd buu uga dhacay oo wax weeye dhibaato kamay dhicin xafiiskaygan ku qabsanay miidiyaha waa laga sii daayay waa la wada daawanayay malaha guusha waxa u taqaanaa idinku marka dhaawac yimaado ee dhimasho timaado soo garan meesdi dee anagu dhimashii dhaawac tuna maana in aan caadi baan ugu qabsanay mudaharaadkayga wuu dhacay ka dambana dad xisbigaygu baan fuluurtiisa la wadaagnaayo wixii xisbiga ku soo taliyo ayuun baan diyaar u nahay inaan qaadano ka gobol ahaan maadaama ta gudoomiye xisbiga mucaaradka ah ucid maxaa kaaga qorshaysan haddii ay wadahadalladaasi ay ka mara dhali waayaan oo ay sidaasi ay kusii socdaan maxaa idinka qorshaysan iyo fariinta aad farayso gudoomiyaha xisbigaaga iyo xukuumadda haatan talada haysa uu gudoodanka ka yahay mudane muuse biix cabdi maxaa ay tahay horta waxaan kuu sheegayaa annagu xisbi mucaarad baan nahay xisbi mucaaradkuna jadwal buu leeyahay qorshayaal buu leeyahay talaa lagu maqan yahay kulley dee wixii talada ka soo baxday xisbiyadeedii madaxdeeda ka soo baxda ayuun baan anaguna bulshadeeda farayna haddii ilaahay ka dhigo soo maad gara taasaa annaga nooga qorshaysan laakiin ka hor ka dhici mayno iyadoon xisbiyada wax talaa ka soo bixin qorshe ka soo bixin inaan anagu farin fara dadka
taasan ku wursugina tamaamul goblahaana waxaan ku buliisku si fiican inoo la shaqeeyeen oo nidaamsan oo wanaagsan oo dadka shucuurtu si nidaamkiisa u ilaaliyeen hadii ilaahay ka dhiganaay imkana waxaan ku xisaabtami doonaa insha Allah hadii ilaahay ka dhigo deewad dhigto moon telefoon ka doonaa hadii ilaahay ka dhigo wixii ka soo baxay imkana ku maal qaybsanayna.